رئيس الوزراء الصومالي مدن حسن على خير رأي مانتا حفيسكي سكو قابلي وفدي بالارن وكسعد قلها مان كياد اخرى مدن بيضوو قابلي سنع نخبطين تهوبك الصوماليا وحانا وقاميني يسفير كاقرى مدن بيضوو فريد دالكا كازاخستان امباستور كيرات ومرو رئيس الوزراء حكومة الصوماليا يا قدي قوشر رحي حارضة الصوماليا مرأي سيهال كايكو سعطو isagoo noo sheegay horumarka ay Soomaaliya ka sameysay arrimaha ciidanka iyo sida ay ugu diyaar garoobeen inay maamulaan amaanka guud ee dalka sidoo kale wuxuu u soo jeediyay in Soomaaliya laga qaado cunqabateynta hubka maadaama ay wad u yeelatay inay la socoto dhaqdhaqaaqa hubkeeda ambassador Kheyrat Omuro ayaa tilmaamay inay Soomaaliya u yimaadeen sida ay ugu kurgeli lahaayeen halka ay marayso cunqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran iyo xaaladda guud ee dalka gaar ahaan horumarka ay ku tilaabsatay xukuumadda sida amniga dhaqaalaha iyo geedi socodka doorashooyinka iyo waliba soo noqoshada kaabayaasha qaranka Soomaaliya. Bismillaah, maanta waxaan u soo baxday Muqdisho xubna ka tirsan golaha amniga oo qaabilsan una qabateynta Soomaaliya oo hoggaaminaya safiirka Kazakhstan oo fadhiya qaramada midoobay Ambassador Omarov. Guddiga waxay qayb ka ahayd inay u kor galaan xaaladda Soomaaliya iyo cunqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya heerka ay marayso iyo guud ahaan Soomaaliya horumarkeeda xagga dhaqaalaha, xagga amniga iyo xagga amniga iyo nabadgelyada iyo xagga horumarka loogu socdo geedi socodka doorashooyinka iyo soo noqoshada kaabayaasha qarannimada Soomaaliya. Guddiga markay yimaadeen maanta waxay la kulmeen booqasho gaaban ugu tageen salaanta madaxweynaha, isagana kala hadlayay arrimaha Soomaaliya. Kadibna waxay la qaateen fadhi dheer ra'iisul wasaaraha oo u sharxay xaaladda Soomaaliya ka timid iyo halka ay marayso iyo halka ay u socoto. Aad su'aalo ay qabeen waa weydiiyeen si fiican isfaham leh oo ku soo dhammaatay shirka. Ugu dambeyntii mudane Xasan Cali Kheyre ayaa u mahadceliyay madaxda ururka qaramada midoobay sida ay mar walba u garab taagan yihiin Soomaaliya iyo caawinaada ay u fidiyaan dowladda iyo shacabkeeda, wuxuuna ballan qaaday in isbeddel horumarneed ay ku tilaabsan doonto Soomaaliya sanadaha soo socda. Iqraa Wukraadan, KGS TV, Muqdisho.